maanta shirkay inhrd wuxuu daaran yahay xaaladda qalabsan ee dalka la geliya maadaama uu xilli doorasho lagu jiro waxaynu maqlaynaa in qiimihii shidaalku uu koru kacay taas oo gaadidleedu ay dareen guud ka muujiyeen dhammaan gobolada somalilan oo ay xataa shaqaalihii kaalmaha shidaalka qaarkood aanay hayn oo aanay shaqayneyn sahyda shidaalka oo yaraatay halkii litir oo gaadhay qiimo ku dhow labayo toban kun halkii foosto oo iyaduna gaadhay laba boqol iyo saaid waxaynu doonaynaa inaynu dadka iyo dalka aragtidooda aynu ku fiiqno farta waxaynu ognahay in shirkadda aan xalaaleynta sharciga ee golayaasha aan marin ee trafigura ay qeyb ka tahay ina bersentage-ka ugu badan ee shidaalka ay keento taas oo ganacsatada intii ka soo hadhayna ayadu u jaangoynayso sixirkii suuqa ee lagu iibinayay xiliyada ay shidaalku yaraadaan waxaa kale oo qeyb ka ah inuu nin kasta oo ama ganacsada ama shirkadaasi ay kaydinayso shidaalkeedii si ay sixirka suuqa qau qaaliyeyso waxaynu ognahay dalkeenna waxyaabaha kale ee ka jira ee sixir bararku kow ka yahay sarifkii lacagaha oo xadkaha goostay iyo maceeshadii oo iyaduna qaaligarowday dadweynuhu waxaynu arkaynaa iyaga oo keniya jabsan oo sugaya inaanay jawaabta ay dowladdu ka bixinayso hubaal saxir bararku wuxuu abuuri karaa kacdoon shacab oo dhaawac ku noqon kara mustaqbalkeenna khatarna ku noqon kara nabadgelyadeenna iyo xasiloonideenna haddaynaan si saxa wakhtiga ugu habboon aynaan waxuga qaban maadaama culays uu ku yahay qoysaskeenna muwaadiniinta ah waa inaynaan u horseedin sidii ka dhacday simbabwi labadii kun iyo sideeddii markay ku guul darreysatay xakamaynta sixirka iyo arda jiin labadii kun iyo sideed iyo tobankii ganacsatada somalilan ee shidaalka keenta waxaan ugu baaqayaa oo aan leennahay waar dadkiina dan yarta ahw tura haddaanay jirin dowlad idinkala xakamayso oo idinku dhex jirta ddkiina danyartaa utura oo naxariistii walaalnimo iyo dadka nolewaxaynu arkaynaa xukumadii samayn lahayd inay u dhaxayso dadka iyo ganacsatada si ay u jaangayso qiimaha oo aan hadda doorkeedii qaadanahayn xukuumaddii iyo wasiirkii ganacsiga ee loogu talagalay inuu ama shidaal keeno maadaamoo danyartu aanay qaadi karin shidaalka ku qaaliyoobay inuu shidaal keeno ama uu dariiq kale oo shidaal lagu keeno a lagu tala galay inuu sameeyo inuu iskaga jiro olole iyo faakahaysi aan dantii ummadda aan turjumahayn waddani ahaan waxaan cambaareynaynaa oo aan leenahay dowladdu hawdhaga nuglaato dhowaaqa shacabka sababtoo ah shidaalku waa aasaaskaiyo asalka dhaqdhaqaaqa maciishadda tusaale

ar waaa leenaha miyaan dadkan loo tuahayn oo dadkan masaakiinta shacabka loo tulahayn oo dadkii wayst hadii ay iyagu jeeb kale aleeyaa miyana auaaacabaeemalilawawydi adii shidaalka gala etoobia oo aynu ognahay inaanay bad lahayn uu ka jabanyahay somalilan sidaalka lagu isticmaalo soomaaliya magaalada muqdisho uu ka jabanyahay ka hargeysa shidaalka lagu isticmaalo jabuuti uu ka jabanyahay ka hargeysa lagu isticmaalo oo aynu arkayn in sixirkii adduunka maanta inagu ugu qaalisannahay warmnaan shacabku waay aanay is weydiinahayn madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo shaksiyaadka lagu xanto inay shirkadda tafaarguura sheer ku leeyihiin in maanta shidaalkii inagu qaaliyeeyey miyaana is weydiinahayn maceel gaaray kasoo dhaansadaan waxaynu arkayna madaxweynaha somalilan iyo xusbigiisa kulmiye inta ugu badan dhibaatada ay ummadda ku hayaan waxa ay wax kasta oo a iyagu sameeyaan waxay eedda saaraan oo ay yidhaahaan ma adkeysanaysaan ma xamilaysaan shacabka somalilan sida oo kale shacabka shacabka somalilanbaa waxay ku eedeeyaan oo eedda dhakada ka saaraan dhibaatadaa sixirka keenay iyo canaanta ugu badadh labada jeerba ayyagu dulman yihiin madaxweyne waxaan leenahay marar badanoo aad ka hadlaysay meelo kala duwan sida maalintii wajaale aad ka hadlaysay waxa aad ka sheekeyns dhibaatadii ka dhacdayoojawaaaad ku caasacab sk taasina waxay suurtogelin kartaa maadaama madaxweynuhu shidaalkii maanta mas-uuliyada u weyn qeybta kicitaanka uu ka hadliay qeyb ka tahay inay suurtagal tahay in beritlshacabku maxayla cabanayaan idaamsagaaaligarooba madawyne waaanu arkayn adigoo in badan orday orday ordaya barigaad ordaysa galbeedkaad ordaysay meelo badan oo safarkaaga ka midabaad ordaysa safarkaaga markii u dambeysay gaarigaagii oo dhiiri galay ayanu arkayn madaxweyne ma waxa aad caayysaa baabuurta waxaanad ammaanaysaa lugta adigoo shacabkii aan shidaalkii ka jabin wax ficil oo dowlaea amaran aanan ka qaadayn taasi waxaan u aragnaa inaad u dur xulayso shacabka somalilan in ay gaadiidka dhigaana wada lugeeyaan wada guclo orod keenaan taasna waaalexukumadu ay ku fashilantay haka waantooda madaxweynihii dalkan loo dhaariyey maalin dhaweed wuxuu soo bandhigay barnaamij siyaasiyeedkiisii oo ay ka mid ahayd inay ciidamada u dhisayaan iyo shaqaalaha guryo taasna waxaynu ognahay afar sano ka hor shirkii golaha wasiirada oo duubanan midiyaha ka baadi karnaa waxay golaha wasiirada u waliba madaxweynuhu akhriyay warmurtiyeedkii uu yidhi waxay wasaaradda howlaha guud soo diyaarisay dhulkii looga dhisi lahaa shaqaalaha iyo ciidanka in ay danguud ama guryo looga dhiso ilaa haddana waxba kamay hirgelin waxaynu <SPA> odrhan karnaa madaxweynaha awel danta guud waxa lagu xaman jiray dowladaha hoose maadaama adigii maanta ay kugu soo wareegtay dowladdii dhexe oo aynu arkaneen maqlayna in dantii guud la wada iibiyey soomaalida waxay ku maahmaadaa marka weylaha la helo baa loodalalisaa madaxweyne dhismuhu ha dambeeye ee bal horta inaad dhulkii iyo dantii guud usoo celisa <census> ay lahaayeen dadkaasi ayaan kugu boorinaynaa ka wadani ahaan waxaanu la dareenahay dadka ay ka dadka tabanaya dhibaatada ay sixirbararku saameeye xukuumadda waxaanu leenahay way ku fashilantay waajibaadkeeda ha gubato waxaanu mar kasta u taagannahay inaanu cod dheer ku sheegno baahida dadweynaha fartana ku fiiqno daldaloolada ama gaabiska dowladda garab buuxana waxaanu u nahay shacabka somalilan maadaama maanta ay xaaladu adag tahay waxaanu leenahay waar dadka haloosoo dhagahooda ha lagu soo ficilada ha lagu saleeyo oo baahida dadka halaga jawaabo maadaamaaynu xili doorasho oo wakti koobani taagan yihiin waxaana leeyaay waan ogen xiligii nabi yuusuf calayhisalaam waaa jirtay todoba sanadood oo barwaaqa iyo todoba sano oo abaarhay wuxuu muuse maanta qaatay todobadii sanadood ee kufka iyo kacayo hagardaamada dalka caburinta iyo xasaradiyo xoreeti owlka uladagaaama shan sano oo kale oo saas oo kalea anaan ka tegin shacabku waxaan ugu baaqayaa in ay gartaan dantooda cidday ku jirto qofkii ay tijaabiyeenee dhibkii musuq maasuqio hagardaamada u horseedayna ay cid kale uga meel kale gaa uga diga rogtaan iyo ciddii beddelkoodae ay tijaabinayeen hoggaamintooda